13 سبتمبر oo ah markii loo asteeyay maalinta dalxiiska Soomaaliya sidoo kale munaasabad lagu maamuusay maalintan qiimaha ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadu isoo agaasintay waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa ka qayb galay wasiirro mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dad inta badan ku xaldheer arrimaha dalxiiska intee munaasabadaasi socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaallo muujinaya meelaha ugu quruxda badan ee dalxiiska Soomaaliya ku habboon kuwaasoo ay ka mid yihiin goobaha qadiimiga ah xeebaha wabiyada iyo sidoo kale buuraha ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta Soomaaliya cabdiqani maxamed cabdikaar waxa uu ka hadlay muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada soomaaliyeed waxaa sharaf noo ah inaad naga soo qayb gashaan xafladan dalxiiska ee Soomaaliya 13 Sebtembar oo ah markii shanaad ee intii waynu soo kabanay dowladeena ee dib soo kabanay in la qabto dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan 13 Sebtembar halkee bay ka timi ama taariikhda Soomaaliya ee dalxiiska wasaaradda xusayso halkee bay ka timi 13 Sebtembar waxaa la asteeyay 2018 inay noqoto maalinta dalxiiska ee Soomaaliya waxaana la xusay waa markii shanaad hadda insha Allah sidaan rajaynayno inkastoo 2020 aynan noo qabsoomin dalkeennu waxay nahay si guud dalka iska leh xeebta ugu dheer ee Afrika dal kale buur webiyo beero xoolo weliba xoolaheena ay ka duwan yihiin wanka quurta madow oo wanki nabi ibraahim calayhi salaatu wasalaam kasoo ku furtay ahaa aniga intaga galani waa kelmaddaas soo dhaweynta brief gareynta taariikhdaas cabdullaahi xayir ducaali agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay inay ku tala jiraan soo noolaynta goobihii qadiimiga ahaa ee soomaaliya ay lahayd isla marxaantan oo soo dalxiisi jiray waxaan u mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada wasaaradda ee xafladdan isku dabarhiday soo qabanqaabiyey waxaan u mahad celinaynaa dhammaanka soo qaybgalayaasha sidaa ogtihiin dalxiisku waa meelaha adduunyada ugu waaweyn ee laga sameeyo dhaqaalaha waa meelaha ugu waaweyn ee lagu gudbiyo dhaqankaaga waa meelaha ugu waaweyn ee dadka dalxiisayaashii ay ka ogaan karaan dalkaaga iyo waxa uu yahay muhiimad aad u ballaaran ayuu leeyahay dalxiisku adduunyada iminkana waxaaba la odhan karaa waa hoggaanka dhaqaalaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf alcadaal ayaa sheegay inay al-shabaab caqabado ku yihiin dalkeenna oo hodan ku ah goobaha taariikhiga ah ee loo soo dalxiiso sidau sheegay dadka soomaaliyeed ee qaabilsan ama muxuu ahaa takhasuska iyo xirfadda iyo shaqada ay u yihiin arrimaha dalxiiska iyo dowladda soomaaliyeed oo caawinaysaahay inay hawshan ka wada shaqaynayaan waa hawl muujinaysa runtii iskaashi waana guul waxaana rabnaa insha allahu tacaala inaan sii wadno waa caqabadda qof kasta oo soomaaliyeed maanta haysata waa caqabadda nabadgelyada oo ay ugu horeyso midda argagixisada iyo al-shabaab oo runtii nolosha aan halkan u fadhino mid ka duwan inay sameeyaan u taagan annagu inaan noolaano oo aan qurxanaano oo dadka soomaaliyeed noolaadaan ayaan ka shaqaynaynaa iyaguna waxay ka shaqaynayaan dadka soomaaliyeed inay dhintaan oo ay mugdi ku noolaadaan oo ay faqri ku noolaadaan oo ay cabsi ku noolaadaan taasay ka shaqaynayaan dalxiiska aan ka hadlayno dad soomaaliyeed oo dhaqaalahooda la og yahay hoteello badan oo ay maal gashadeen iyo goobo badan oo dalxiis oo ay maal gashadeen ayaa al-shabaab intay ku soo duuleen ayay goobiyoodina dubiyeen iyagana ku dileen iyagoo waxay galabsadeen oo aan ahayn inay nolol qurxoon sameeyaan aanay jirin maxamed cabdinaasir ayaa leh universal tv